guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal iyo maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garoowe oo bir shir ugu furmi doono. Warkaasi waxaa Garoowe ka soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. Wafdigan ballaaran oo ka kooban guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garoowe ku soo dhaweeyay guddoonka iyo xubnaha ka socda golaha wakiilada Puntland. Guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa intaas kadib loo gudbiyay xarunta golaha shacabka Puntland ee Garoowe oo ay warbaahinta kula hadleen. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka faallooday ujeedka socdaalkooda. Waa shirkii labaad oo halkan ka furmi doona oo runtii lafdhabar u noqon doona dib u eegista dastuurka. Mudane guddoomiye mudanayaal, saa la socotaan labada guddi ee dastuurka, guddiga madaxa banaan iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay soo diyaarshay shan cutub oo dib u eegis ay ku sameeyeen iyadoo meelo badan laga taataabtay shanta cutub oo horreysay. Haddana u baahan tahay in laga sameeyo la tashiyadaasoo ku biskareysnaan doono oo lala tashan doono baarlamaanada dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo wafdigan soo dhaweeyey ayaa ballan qaaday inay bulshada gaarsiin doonaan wada tashiyada dastuurka. Dastuurka Soomaaliya oo runtii muddo badan shaqadii soo socotay, haddana sida uu ka bababixiyey mudane Burhaan in shan cutub ay diyaarsan yihiin, waxaan rajaynaynaa shacabkana waxaan la wadaagaynaa anagoo kaga wakiila dastuurka sidii ugu qurux badan Soomaalina ku heshiin lahayd, una noqon lahaa dastuur Soomaali oo dhammi hareeraha ka taagan tahay, muranka meelo badan ka yimaadaana uu soo afgacayo. intaasi kadib guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo reer Puntland uga mahad celiyay soo dhaweynta ay u sameeyeen ayaa ka warbixiyay shirka maalinimada berri ah Garoowe uga furmi doona guddiyada dastuurka baarlamaanka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada. Cid kasta oo ku shaqo leh inay ka qayb qaadato dib u eegidda dastuurka waa lagu dhan yahay. Marka anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo dowladda Puntland ee halkan maantay nagu soo dhaweysay, gaar ahaan guddoonka golaha Puntland iyo xubnihiisaba, maadaama ay tahay markii labaad ee intaan isku timaado. Markii hore waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaa lays warsanahayay sida u wada shaqaynayna, maxaanu horyaal, maxaanu qaban karnaa iyadoo Soomaalidu isku tashanayso. Midkaanna waxay tahay wada shaqayn dastuurkii dib u eegiddiisii oo saddex qaybood ka kooban. Qayb ka mid ah oo guddiyada ku shaqadani arrimaha dastuurka ay soo dhameeyeen ayaa laysla eegayaa dastuurka dib u eegiddiisa. Sidiisana dastuurku waa heshiis bulsho weyn, waa waxa bulshadu ku heshiisa. Ma jiro xukuumad ama cid gaara oo awood u leh inay iyadu keligeed wax rabta ka samayso. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garoowe.